madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo ammaanka Soomaaliland khalkhal gelinaysa ay gacan bira ku qaban doonaan xil kasta oo uu hayo. Waxa uuna sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in cidda xilka haysa dembiga ay samaysay uu ka saameyn badan yahay cidda aan xilka haynin. Waxa uuna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalkaasi ka sheegay xilli wahminimadkii xalay madal casho iyo afur uu sameynayo culamadiinka dalka Soomaaliland oo ka qabsantay qasriga madaxtooyada Soomaaliland. Cidii khalkhal gelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto, waayo malaha dee diinay ma way tahay qofka xilka haya fidnada uu wabaaba way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Sidaa darteed baa loo yidhaahdaa kolka qofka xil haya dembigu gale uu ka sii weynaada qofka caadiga ah kale ee xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof diro ama sharciiba diro ama qarakibadaa wax ku wado, hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweynaha yahay impeachment baa yaalo la saaraya, hadduu ummadii madaxweyne dee faasidna waa la qabtaa oo xeer baanu ka dhigan, hadduu wasiirkii xumeynayana waa la qabtaa xeer baa laga dhigtay, hadduu xildhibaankii qarankii kala dubinayana xeer baanu ka dhigan. Marka inaynaa noqonin dowlad dadka danyarta oon ku qabatay dembiga ka madaxdii markuu waxtumiyana ka daysana iyana waa inoo gudoon waanu wada ilaalina dembigaasi dhinac uu ka yimaadaba iyadoo laysla hubsanayo iyadoon qofna lagu xadgudbaynin. Isku soo wada duuba hadalka madaxweynaha Soomaaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay ciidamada ammaanka ee Soomaaliland ay xabsiga u taxaabeen xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Soomaaliland, iyadoo ay xeer ilaalinta Soomaaliland usoo gudbisay golaha wakiilada Soomaaliland warqad laga qaaday xasanadda xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo dhowaan sheegay in xuska 18-ka Mey ay tahay maalin ay leedahay cid gaar ah, iyadoo ay golaha wakiilada Soomaaliland warqaddaasi iska diideen sheegayna in xildhibaan Maxamed Axmed Dakool uu ku xidhan yahay sharci darro. Wa cilmi Maxamed Cumar Cilmi, Oranjo, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.